iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo dhaafnay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland ay hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa ugu qabanayeen taageerayaal ku soo biiray asxaabtaasi walow ay dalka ka jirto abaar baahsani ayaa waxaa baaq u diray saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Soomaaliland waxaana hadaladiisii ka mid ahaa maanta waxaan doonayaa insha Allahu ta'ala inaan ka hadlo xaaladda waddanku uu marayo oo runtii ah meel aad iyo aad u qadhaan oo ah abaaro iyo sixir baran iyo cadaalad darro iyo musuqmaasuq iyo waxyaabo fara badan oo aafaya waddanka marka horta marka ugu horeysa dadweynahan waxaan ka raali gelinayaa kana tacsiinayaa inta u dhimatay abaarahan wixii noolna waxaan ka raali gelinayaa ololahan ay ku hayaan asxaabtu ayaan ka raali gelinayaa asxaabtuna waxaan leeyahay ma joogtaan waqtigii doorasho la geli lahaa waqtigii olole dadkan dhimanaya lagu dhex wadi lahaa ma joogtaan waqtigeedii waxaan leeyahay ujeediya ololihiina iyo kaambeynkiina sidii abaartan dadkan looga sabata saari lahaa ha loo jeediya baan leeyahay oo xafladahan aad qabanaysaan ee kunka dollar ama dhowrka kun ee dollar ku baxayaan waxa weeyaan waxay iminka shanta kun ee dollar xaflada ay ku baxayso waxay goynaysaa shan gaari oo raashina iyo ilaa intaas oo booyadood oo biyaa bay goynaysaa maxaa idiin diiday inta ay arkay maqlay iyo xaflad ku qabanaysaan dadkiina waa baktiyaya waxaan leeyahay kunka dollar maanta wuxuu goynayaa shan yacni hal gaari oo raashina buu goynayaa waxaan leeyahay aan soo jeedinaya asxaabta aan leeyahay ka daaya dadka maanta aan tabaalaysan ee baahidu haraysay ee waxna dhimanayaan waxna ay qaar ka dambe kaga yacni qaarka hore kaga hadhay naftu in laga dhex ololayaa waa haaraanay ka joojiya baan leeyahay ololihiina iyo kaambeynkiina iyo lacagtan aad isticmaalaysaan u jeediya xagga wanaagsan oo aakhiriya adduunba aad ku intifaacaysaan hadhowna aad ka helaysaan sumcad iyo taariikh wanaagsan haddii aad ku gashaan wixii aad kaambeynka ku wadeen aad u jeedisaan dadka maanta tabaalaysan marka waxaan leeyahay ololaha halkaa ha loo duwo saasan leeyahay asxaabta qarankana oo joojiya xafladahan iyo ololahan dadka aad ku dhex wadaan dadkan tabaalaysan ee sixir bararka iyo aafada kale ay saameeyeen madaxweynana fariin baan u dirayaa waxaan leeyahay madaxweyne intii waddankan aad soo qaban karaysay soo qabatay intaad soo maamuli karaysay soo maamushay maanta waddanku wuxuu u baahan yahay hoggaamiye wanaagsan oo diin leh oo dadnimo leh oo daacada oo aan jeclaysi iyo qabiil iyo hunguri ka maran oo wuxuu ku hadlaya qalbigiisu ay isku mid yihiin ayaa dalku maanta u baahan yahay waddankana gaarsiiya horumar iyo barwaaqo iyo cadaalad gaarsiiya qabtana doorasho xor iyo xalaal ah kaasina insha allahu tacaala waxaan leenahay waa annaga waxaan leenahay madaxweyne hoos arrintaa u eeg farriintaa aan ku dirayo maanta haddii halkaa aad ka sii wadi kari weydo waxaan ku leeyahay dad wanaagsan oo fara badan baa buuxo oo gaadhsiin karayo aan ummaddan maanta dadka dhintay codka ka doonaya aan ahayn ayaan nool baan leeyahay oo ummaddan daacad u ah una diyaara inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan si daacad iyo dal yacni diini ku jirtana ay ugu adeegaan marka madaxweyne fariintaasan adigana kuu farayaa xamse jaamac xuseen telefishanka caalamiga star hargeysa